Soomaaliya marka laga yimaado qodobadan dastuuriga muddadii xilka madaxweynuhu way dhamaatay waqti la isla ogol yahay oo doorasho ayman lagu heshiis lagama gaadhin doorashadii oo waqti la isla ogol yahay inay dhacdo lagama gaadhin arrimahaas oo dhan waa failure politicals yani waa arrimo khasaare siyaasadeed ama guuldarrooyin siyaasadeed inaan dalkii doorasho hol iyo cod la gaarsiin inaan dalkii doorasho la isla ogol yahay la gaarsiin inaan dalkii Soomaaliya la gaarsiin maanta in doorasho heshiis lagu yahay oo bulshada ay dhacdo haddaba shirkii Dhuusamareeb afar jeer baa Dhuusamareeb lagu shiray Soomaaliya madaxdeedii oo dhan baa tagtay maamul goboleedyadii iyo madaxda federaalka iskugu timi heshiis lagama gaarin afartii jeer waa lagu kala kacay dadka Soomaaliyeed caqligooda lama ixtiraamin wacigooda lagama xishoon afar jeer baa halka kharash lagu soo burburiyay cashuurtii ummadda weeye diyaaradahan la qaadanaya iyo kharashyada meesha lagu cunaya Soomaalidu wayna sidaa u xisaabtantaa hadaan is weydiin waxaan meesha lagu soo cunaya iyo kharashaadkan meesha lagu baxaya iyo faakihayska meesha loo jooga waa cashuurtii heshiisna lagama gaarin haddii heshiis laga gaari lahaa waxba may ahaateen oo dadka Soomaaliyeed heshiis siyaasadeed oo sax loo keeni lahaa taana si darro weyn haddana waxa ah inaan madaxweynihii Soomaaliya iyo maamul goboleedyadiisii aanay isku raacin wax natiijo waxay isku afkarteen inaan is afkaran waa shirka carabta بريجي يدهدين نحن نوافق ولا نوافق وحنا سوا وافقنا إن ناس وافقين أرنتها سوا أرن معجزة ده له سوماليا مدحوينه مدحلات كيسو الماضي مدحلات مدحوينها الماضينا وحويه وحكيني كرتا فراغ دستوري هذا وقضى بفراغ دستوري قاعد بدل بيسويدين يا إن وهم شرع يقول حديقة يا مدحوينها يو برنامج هالسعي بالملايين سوماليا constitution كذا هلكا فرق وconstitution تنبول ولا نسحي لكن سيدة دبا مدحوينها واحد بدل كلام مدحوينها على دورتي برنامج واحد بدل كلام برنامج على دورتي هذا واحد دي تالي سكلي ما ده واحد كذا يقطع بكلا أو دستورية واللي يسوي هذيك سنة هنا أو حويه مدحوينها دي وقت جيس ولا ما هذا سيدة دبا طل كلام دورش جالسين واحد أو سيدة يعني مصيبين طبيعية يو حياة اللي بتوين جالسين أني تشرين مدحوينها حق له يقول إن دلك دورش كتبته دورش دي هنتو قبضوا أيه وحويه قدوميها برنامج حق له إنه دلك اللوري فراغ دستوري واسدة ومركب مدحلات كاجنا ما هذا دلك أنا هذا واحد أو صح أو دست قوة قنعنا هذا نهين إن دلك اللي قالوا ريجي كروسي رسمي ومدحوينوك وقدوميها برنامج قالوا ريجي كرو فراغ دستوري وأرن كرنشبا حويه واحد كان حاسيلون الدراسي أصلا سياسة سيدة دبا ما هي لقوا كلا أتقاضوا ووضع نولا شو بلشيد حويه وأرمى مصيري سياسة لقما بين شيء طبعا سياسة بين بيرست سياسة دو مصير كاجي عفمات كاجي بيه هاجي أحبرشة هذه هوي كاجي أمان كاجي أنت أصلا إن بين مقش سيدة دبا الصومال دو تقول كاجي سيف عن فانتوي سياسة دو بين مقش إنتاس وحويه أرمى النورش هذه أردن باكو حدن بيسك نيرس كاجي بس هوس كلية عفمات كاجي وردد هذه مش يعني سي حاصل أردن بس هوس كلية مركم بين مقش dadka Soomaaliyeed ee beenta loo sheegayo siyaasadan la isku meereysanayo waa siyaasad aad u khaldan arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in dadka siyaasadda dalka u haya inay wanaag iyo mideynta dadka iyo isku wadka dadkooda ay ka shaqeeyaan arrinta gedo madaxweynuhu ku dhaganaa waxa weeye waa arrin aad u cajiib badan gedo ma garanayaan wax laga helay baadrool baa laga helay macdan baa laga helay in gedo Soomaaliya doorashadeedu ay dib ugu dhacdo waa arrin iyaduna nabarkeeda leh Soomaaliya doorashadeedu la isku afkaran waayo hal gobol la isku afkaran waayo cidun baa ka tanaasul lahayd sideedaba hadda aragti baa leeyahay Soomaalidu wax laga heshiin waayo ama hal baa dheer ama hal baa ka dhiman labada wax u dhaxeeya ma jirto Soomaalidu hore uga maahmaaday siyaasaduna waxa weeye political negotiation baa jira hadii siyaasadda dadku aanay wada hadli karin afkarad siyaasadeed haddaan dadka meesha isugu yimaada ay ku jogsi iyo xal siyaasi haddaan la keenin waa marka waaqaca hogaamiyayaasha la ogaado Soomaalidu halkaas ay afar jeer ku shireen waaqac hogaamiyenimo lama soo bixin sideedba waa meelaha lagu ogaado hoggaanka waxa weeye haddii xal waara aan siyaasadda laga keenin maaha dukaamo ay leeyihiin iyo meherada ay leeyihiin maaha inay danahooda qaab meheradaad uga dhigaan ganacsatada waa qaabka ganacsatada haddaad aragto dad garan waayey waa dad ganacsata maaha dad dalmatala waa dadka ganacsiga iyo businessyada ka shaqeeya ayaa badanaa yani businesska sidiisaba waa nooc laskuma yani dadka businesska ka shaqeeya ayaa sidaas oo kale ah wuxuu ilaalinaya kumbanigiisa wuxuu dana kana wuxuu ilaalinaya marka wuxuu ku dhigayaa faa'iido wax la yiraahdo arrintaas oo kale waa arrimaha aadka u xun leh Soomaaliya xaaladeedu ma sahlana madaxweynka madaxweynuhu dhamaaday heshiis doorasho aan loo dhan yahay oo aan la gaarin waqtiga ilaa in koo siyaasadii doorashadii oo aan laga heshin arrimaha iyo arrimo kale oo saaran waa arrimaha aadka u saameynaya
anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016 oo aan u gudubno qof iyo cod in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso ayna ka qayb galaan doorashooyinka hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda ay noqoto wax daahfuran oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb gali karaan laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay wuxuuna la yimid nooc kale oo la yiraahdo majoritarian la yiraahdo oo ka duwan kii hore anigu runtii raali kama ahayn waana ogaa inuu dib la imaan karo laakiin waa idin tanaasulkaygu ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb halkaas ay ugu casumeen iyagoo iga diiday halkan inay yimaadaan yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago markay ay kulmeen Samareeb 1 Samareeb 2 waa nimid waa ka hadalnay wax badan yaan meel isla dhignay waxaan ku ballanay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeena aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado waa idin la tashaday waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen bal waalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood waa kulannay Samareeb 3 nasiib darro Puntland iyo Jubbaland ma imaanin waa ka baaqdeen Muqdisho yaan ku casumay waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed maxaan ku wadaagay September 17 September aan go'aanka ku qaadanay taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray oo qof iyo codna waa ka tagay tii Dhuusamareebna waa ka tagay tan waa tii saddexaad marka haddaba 17 September heshiiskii ahaa laba arrimood yaan damcay inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa bacdamaa la geliyey dhaqaale fara badan iyo resource badan la geliyey khibrad badan ay leeyihiin in iyagu ay qabtaan hawsha waa iga diideen in dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen labadaasna waa iga diideen waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey